kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka s b c warka wuxuu idiin ka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah warsame lacdheer qodobadan idiinku hayana waxaa qayb ka xafiiska faafinta ra-iisul wasaare roble oo warka soo saaray qaraxii lala eegtay afhayeenka xukuumadda soomaaliya madaxweynaha puntland oo daafuray shirweynihii dhallinyarada puntland oo garowga lagu qabtay xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland ku matala gobolka togdheer oo ka dayriya xaaladda abaareed ee gobolkaasi ka jirta ganacsato iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada boosaaso oo taageeray go'aamadii isimada gobolka bari qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada balse waxaa kasoo horreeya qadar yar oo adeega bulshada iminka iyo haatanna warkii caalamka oo faahfaahsan xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaare roble oo warka soo saaray qaraxii lala eegtay afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalimow cabdulaahi maxamed shukdoon ayaa warkani muqdisho nooga soo diray goobtan aan ku sugannahay waa halka uu ka dhacay qaraxa lala beegsaday afhayeenka xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed ibraahim macalimow waxaana la sheegay in qof walxaa qarxa isku soo buuxiyey oo halkan isku qarxiyey isagoo u gelaya afhayeenka gaarigiisa afhayeenka xukuumadda ayaa la sheegay inuu dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi waxaana goobta soo gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya waxayna durbadii halkaasi ka bilaabeen baaritaan la xiriira siday u ogaan lahaayeen sida waxa u dhaceen mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha ee wax ka qaaday dhaawaca afhayeenka xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed ibraahim macalimow oo s b c la hadlay ayaa ka warramaya sida wuxuu arkay meeshaa qaraax ka dhacay ilaahay ma gisa ani waxaan ka soo ordhay gurigeena markaa imaada waxaan arkay afhayeenka oo ra-iisul wasaaraha macalimow oo dhaawac ah oo mootayaasha ka tageen ani iyo wiil saaxiibkayga ah gaariga saaran lugta way jabtay horta lugta midig waay lugta midigta eber ahayd iyo intaa ferir ka galay gacanta midigana way jabtay ilaa xataa inta kale maasha allah wuu ku fiicina asaanba dhahaybo isbitaal digfer halii geeyo haddana alxamdulilah waxaan geenay isbitaal digfer geenay goobtan qaraxu ka dhacay ayaana ka fogeyn hoyga uu degan yahay afhayeenka maxamed ibraahim macalimow cabdullaahi maxamed shekhdoon warbaahinta s b c muqdisho madaxweynaha puntland ayaa maanta daafuray shirweynaha dhallinyarada puntland oo garowga ka furmay cabdiwali cagaarana ayaa warkani garowga nooga soo diray madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dane ayaa daafuray shirweynaha dhallinyarada puntland oo socon doona muddo laba maalin ah shirkan oo ay ka soo qayb galeen xubnaha ururada dhallinyarada gobollada puntland mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda iyo marti sharaf kale ayaa intuu socdo looga doodi doonaa horumarinta dhallinyarada iyo fursad siintooda wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha puntland iyo guddoomiyaha ururada dhallinyarada puntland ayaa furitaanka shirka uga warramay doorka dhallinyarada iyo muhiimadda shirkan uu daaran yahay ujeedooyinka muhiimka ee shirkani maanta uu leeyahay dhallinyarada halkan fadhida oo ah dhallinyaro muddo runtii loo baahnaa inay isu yimaadaan kana tashadaan aayahooda iyo xaaladaha dhallinyarada u gaarka ee puntland soona saaraan go'aamo iyo communique muhiim u ah horumarka dhallinyarada iyo guud ahaan puntland waxaan rajaynayaa shirkanan maanta oo aada muhiim u ah inuu amida indhaha ku hayaan guud ahaan dhallinyarada puntland iyo kuwa soomaaliyaba iyo dadweynaha reer puntland oo dhan waxaana rajaynayaa natiijooyinka halanka soo baxa iyo go'aamada halanka soo bixi doonaa inay noqdaan kuwo u qalma masiirka dhallinyarada puntland iyo guud ahaan dadweynaha reer puntland tv-ga caalamiga s b c waa salaamayaa maanta halkan waxaa noogu qabsamay shirweynihii dhallinyarada puntland oo soconaya labada beri ahan ku sugnaan doonno shirkan wuxuu daaran yahay in lagu falanqeeyo baahiyaha dhallinyarada caqabadaha jira isla halkan waxaa jooga khuburo iyo aqoon-yahaano ka kala yimid hay-adaha caalamiga xarumaha cilmi baarista jaamacadaha iyo dhammaan aqoon-yahanka puntland waxaana lagu falanqayn doonaa lagu lafagurayaa baahiyaha jira iyo caqabadaha jira see fursad loogu bedeli karaa sayn wada ogsoonahay dhallinyarada puntland waa nambarka ugu badan ee bulshada in ka badan 75% weeye waxayna door muhiima ka qaataa nabadaynta iyo isdhexgalka bulshada ka shaqaynta amniga ciidankii bay ka mid yihiin ururadii dhallinyarada oo ka shaqeeya horumarinta iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo jihaynta iyo tababaridda dhallinyarada
marka dhalinyarada waxa muhiim u ah nabada hadaysan nabada jirin laba nolol ma jirto marka markasta waxay xoog saaraan dhalinyarada ku shaqeynta isdhexgalka amniga iyo horumarinta nabada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulla Hadane oo furitaanka shirka hadal ka jeediyay ayaa la dardaarmay dhalinyarada Puntland waxaan sharaf weynaa inaan ka soo qayb galo kulanka qiimaha badan ee dhalinyarada Puntland ay uga soo qayb galeen shirweynahooda ay ku lafuguri doonaan mustaqbalka iyo aayahooda oo dhammaan sagaalka gobol ee Puntlandba ergooyinka socday halka fadhiyaan waxaan u rajaynayaa muddada ay halka joogaan inay ka doodi doonaan caqabadaha dhabta ah ee dadka u badan bulshadeenna haysata oo sida ay sheegayso saadaasha hordhacda ah ee tirakoobyada sida sambalka loo qaado 75% wax ku dhow ay yihiin dadka 35% wax 50% ka badanna ay yihiin dad ka yar 25% waxaa muuqanaysa bulsho dhalinyaro ah inaan Soomaaliya bulshooyinku qaybna waa bulshooyin dhalinyaro ah bulshooyinka qaybtoodna waa bulshooyin waaweyn oo dhalinyaradu ku yarta waxaan rajaynayaa waa xigmad rabbaaniya inay Soomaaliya noqon doonto dalalka ugu fiican maadaama xoog caaboon oo raba inuu horumar iyo nolol wanaagsan dadkiisa gaarsiiyo oo dhalinyarada inay u badan yihiin waasalahuba dhalinyarada maanta jirta inay wajahayso caqabada adag oo ku xeeran oo marxaladda iyo duruufaha ay marayaan ay saldhig u tahay waxaase rajaynayaa in dabar adayn iyo isku duubni in looga gudbo maraaxisha adag ee mujtamaceennu ama Puntland ha jooga ama guud ahaan Soomaaliya ha jooga ee marayso Cabdulcagaran S B C Garoowe xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ku metela gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkaasi annagu oo xildhibaanadii gobolka Togdheer xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka wakiilada Soomaaliland oo ah xildhibaanada ku metela gobolka Togdheer golaha wakiilada Soomaaliland waxay qeyl dhaan baahsan ka direen abaaray sheegeen inay soo food saartay gobolkaasi waxayna baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada reer Soomaaliland wadanka waxa ka jira abaaro baahsan oo kulul oo soo noqnoqday xilli roobaadadii way yaraadeen sanadkii dhaweyd mar kaliya baa roob da'ay gugii buu da'ay gugii kale dayrtii lama helin gugii kalena ma dhowaa biyo la'aan baa jirta oo baad la'aan baa jirta oo dadkiiyo dunyadiiba culays weyn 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 baa saaran haddii aynaan u gurmana arrintaas waxay yeelanaysaa saameyn aynaan magaranaysaa kasoo waqsan ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ilaahay raxmadiisa inoo soo dedejiyo inoo shubo laakiin waxaynu u baahanahay ku talagal iyo qorshe iyo dadaal iyo damqasha loo baahan yahay cid walba arrintaa waanu gaarsiinaynaa dee hadhow tooyaan la odhan in magaranaysaa annaga awooddayadu waa ku dhawaaqistaa wixii kale aanu qaban karnana waanu qabanaynaa waxaan halkan baaq uga diraynaa xukuumadda Soomaaliland oo aan leenahay haddaan ahay xildhibaanadii gobolka Togdheer dhulkii waxaa ka taagan abaaro booyadihii shicibka iyo booyad kaloo la hayay wax waliba gaari waaye ku filan waaye xoolihii dadkiiba waa haraadayn ilaahay baanu takabbaraynaa haraadka inuu naga soo biiyo laakiin waxaanu si muug iyo miisaan laydinka codsanaynaa in dadka loo gurmado oo booyadaha waddanka wixii noo yaalla la isticmaalo waxaa la dhicisku inta muddo loo soo sudo ka baktiyaa intii hay-ado iyo meelo kale aanu wareegi lahayn waar waxa aynu hayno ee geerishada iyo gawaadhida inoo taagan iyo waxaynu magaalooyinkeena iyo gobolkeena ka helayno in la wada dhaqaajiyo laysugu tago waxaa loo baahan yahay riyagii waynoo qodan yihiin ceelal waa la hayaa waa booyadihii gaadhsiin lahaa iyo shidaalkiin baa loo baahan yahay dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo aan guddida abaaraha ka codsanaynaa oo aanu hay-addan qaabilsan abaaraha ka codsanaynaa in ay 30 booyadood oo degdeg ah 30 booyadood oo yar yar iyo waaweyn oo degdeg ah in gobolkii lala gaadho in dhammaan gobolku waa haraaday abaar baa culus baa haysata in loo gurmado oo aan laga dhagaadkaan oo maanta iyo berita iyo
وحي كسي من دين لقارو مد وي قادن سماها مد شنع شطي بردي عكرتماها قلبت وحي لها يالا دقاتيو قلبت وحي لها يو يبو يدها لها دقاتيو وحن قلوكو عسين قلوكو عسطة دا يتو چارت ودنكا إن أنا يجون الدولت كهالينين نقول ببويد يلا بيا صدق حوالي هاي وحش دار لوجش بكره هلا دقاتيو لما أنت كعبارت هلا لجارو. قول كتبلي روحنا ملينا وقول كيم كعبارت وغو سامين تبلن تهاي. صار سامين يصار عدن صار مرنا جودهان قول كتبلي عبارت أسوأ عميم تاي جودهان وطن كورن وهاي سا ومدايسن تهاي. مركا وحنا باق ودرينا هدان ونهاي اللي ما ندي قارنكا. waxaan u direynaa baaq ninkasto arintaas wax ka qaban kara ay ugu horeeyso dawladdeenu ay ku qotay toragal iyo risaas soo sameysay waxaan ku xijineynaa hay'adaha caalamiga waxaan ku xijineynaa qurbajooga iyo dadkii Ilaahay wax siiyay waxaan ku xijineynaa tijaarta waxaan soo jeedinaynaa hadii aanu nahay xilibanadii qaranka gaar ahaan xilibanadii Togdheer gobolka Togdheer waxa uu ku furan yahay miyi aad u balaaran oo Ilaahowd ah waa laga soo guuray reer miyigu way soo guuraan waxa isugu yimaadaan gudaha mana helaan biyo ka sokeeyo burcayaga gaarkeed markay biyo u baahdaan ma haystaan gaadiid ma haystaan hanti ku filan xoolahooduna waqtigan oo kale wax uma jiraan xaaladu waxay taagan tahay geeri iyo nolol waxaan soo jeedinaynaa oo aan ku guubaaminaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo wasaaradaha ku shaqada leh sida wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaarad kasto ay qosayso in maanta xoogga la saaro sidii loo badbaadin lahaa dadkeena iyo dunyadeena oo aha kuwa ay nolosheenu ku tiirsan tahay waxaanu direynaa qeyladhaan aad iyo aad u dheer waxa ka jirta gobolka abaar aad u xun wax weeyaan wax la seegan karayna maaha dad iyo dunyaba halis bay ku jiraan waxaanu ku boorineynaa xukuumadda gaar ahaan gudiga abaaraha inay wixii tamartooda ah ay qabtaan oo ay dhaqaaqaan maaha wax la seegan karayo miisaaniyadii waanu sii deynay shalay baanu sii deynay sida xidhibaanada hore sheegeen sababta ugu weyn ee u sii deynay waa abaarta taagan ee dalkeena ka taagan maanta haysata sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo marka hore Ilaahay ka baryeynaa inuu inaga soo furto oo uu roobina siiyo raxmadda Ilaahay unbaa wada gaadha ummadiisa waxaynu haynaa way iska yar yihiin laakiin haddana dadaal baa laynaga rabaa inaynu dadaal samayno guddida abaaraha iyo cid kasta oo wax ka tari kartaba waxaanu codsanaynaa in si degdeg ah loo gaarsiiyo dadka wixii la kari karayo qeyladhaantu maalin walba iska soo daba dhacaysa waanay taagan tahay miyiguna waa meelaha ugu muhiimsan ee nolosheena ay ku tiirsan tahay baatrool kale ma lihin xoolahaas inoo baatroolaynaga iyo dadka miyiga waxay dhaqanayaan haddii intaa la waayo waxa weeyaan waxba ma qabsan karo warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkani Garoowe nooga soo diray أحمد يوسف محمد ومدحوينها بنتلان سقال يلباتن كبشي ديسمبر لبكون يكوي لباتن أمك عابي وزيرك ديغانك يسبد الكعيمالة بنتلان أيامان تيميد قروه وزيرك وحاقرونك ديارة ده كوسود ومسوليين كلمتلي يلبادة قلية حكومة دي شرعي دكينتا يسيدو كلا شعبك كلا دواني كودغان قروه سودوين كدب وحا غيبتا نصرشادة يقرون كديارة دها يقرون ورباهين تاكولاها اللي غيب كم إذا مسؤولين تحل كانو تشوك تي سودوين تا وزيركا وزيركا عصومنا إن شاء الله عناو اوغ كرتيدي سي عقوان تي سي دلير نمدي سبا وحا نكرجينا إن شاء الله إنو وزارة دقاتشيو سومالي وحكو مهما هدا بيه فردية بيه سعودة واحد دقاتشيان بيه فردية مارك إن شاء الله رجينا إن شاء الله إنو وزارة شغفي عن كقبتو دوت كومانتي شعيل كي أبتيت كي يوها يعنى إنه كمير دليل إن شاء الله أسألنا واحد إلهي ود أقبرينا إنه شغلاس لودي بي إلهي أفضل يو أو قد يمدو سفز وجوده وحنا هلك نقص دوين إن أنا وسير بضم إن سدوين تا وسير كا وسير سدو وحنا ما هذنا قينا مذحينا هالدولة دبنتلان وساردنا أو أهودنا هالضتكا وسارد الديجان كبيرها يسبدل كعمل هذا oo ah arin aad muhiim ugu ah dalka iyo dadka dantooda waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa inuu u doortay wasiir dhalinyaro ah energy haya xirfadeeda leh oo soo bartay aad baan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa waxaan rajaynaynaa in wasiirku uu dardar gelin doono muuqaalka iyo shaqada wasaaradda waana ka filaynaa insha Allah sida lagu yaqaan kartidiisa aqoontiisa iyo mataqaana arcartiisa intaba
waxaan leenahay wasiir soo dhawow ugu dambeyntii wasiirka ayaa ka mahad celiyay soo dhawaynta ay u sameeyeen kuwa halkan ku sugan wax badan ba waxa weeye aan safaraano ku soo jiray idinku xil duhur aad ii taagneydeen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intaasna waa idinka qabaa waana dhowahay waxaan rajaynayaa de kolley soo dhawaynta la soo dhaweeyey nin qurbajoogo diaspora dibad ka yimi maahiye fil aan maqnaa iyo wareegtadu soo baxday baa isku beegantay nin dalka iyo deegaanka war u haya baan ahay nin deegaanka joogay baan ahay nin aan meel uga bixin baan ahay waxaan rajaynayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh oo maanta hanaankeeda laygu soo dhaweeyey inaan wasaaradda dhaqaajinteena haddii lahay idno iyo dardargelinteedana laygu garab istaagi doono kolley waa iswada wareysan doonaa hadduu ilaahay idno mar haddaan isu nimi kala daalimayno shaqaalaha iyo wasaaraddaba waa wada joognaa hadduu ilaahay idno dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa waana mahadsantihiin salaam jaamac ciise maxamuud s b c garow ganacsato iyo siyaasiyiin maanta kulan ku yeeshay magaalada boosaaso ayaa taageeray go-aankii istimada gobolka bari yuusuf maxamuud yuusuf ayaa warkani boosaaso nooga soo diray shirkan maantay boosaaso ay ku qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya xildhibaano ka tirsan puntland qaybna ay ka ahaayeen waxgarad ganacsato siyaasiyiin dhallinyaro haween culimo oo diin ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda magaalada boosaaso iyo go'aamadii ay soo saareen qaar ka mid a isimada puntland iyadoo inta badanna looga hadlayay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo midnimada puntland iyo weliba in wax kasta oo dhacay lagu dhammeeyo is-afgarad tanaasul iyadoo dhinaca kalena kulankan lagu taageeray go'aamadii ay soo saareen qaar kamid ah isimada puntland iyadoo madashana lagaga dhawaaqay in la taageero go'aanka isimada ay soo saareen taasoo ku aadaneed go'aamadii ay ka soo saareen xaaladda magaalada boosaaso waxaan odhan lahaa waxyaalaha dhiman fulinteeda iyo meelmarinteeda dowladda iyo shacabka iyo dadka aqoonyahanka wada jira baa looga baahan yahay waxaana lagaa maarmaana in madaxweynaha puntland iyo shacabka gobolka bari aan colaadi dhex oolin oo colol aan u muuqan dad cola laakiin madaxweynuhuna u arko dadkiisa shacabkiisii shacabkuna u arko xukuumaddoodii waxa dhiman ama midmadooga dhashayna madaxweynuhu uu boqolkiiba boqol culays ka saaro ka shaqeeyo waxay taasi meesha ka saaraysaa in kala tag la kala tago oo shacabka iyo xukuumaddu kala tagaan haddii shacabka iyo xukuumaddu kala tagaan puntland dhan baa kala tagaysa runtii waxaa ku jiray arrimaha isimadu soo saareen qodobo horumarin ah magaaladan boosaaso waa halbowlaha puntland waa magaalooyinka soomaaliya ugu muhiimsan marka laga hadlayo dhinaca ganacsiga dhinaca deganaanshaha iyo dhinaca wada noolaanshaha waa magaalo ay ku nool yihiin ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaa la rabaa magaaladaasi inay hesho runtii waxay abaalka u lahayd waa qodob aad iyo aad u muhiim ah dagaal waynu soo marnay ninna dheef kama keenin ciddii ku ceebowday waa ku ceebaysan ciddii ka naxday dalka ee ku baaqday nabad ee nabadda u guntatay ee ismad ugu horreeyaan ayaa ku sharfan madaxweynuhu baaq buu soo jeediyey dheer ee uu ku qaatay nabadgelyo madaxweyne baaqa aad soo jeedisay ka dhabay dhuxdhuxule been sheegaya ee ummaddaada kaa horkeenaya ee been kuu sheegaya ku oranaya waxba kama jiraan meeshaan yaanu been kuu sheegin madaxweyne annagaa runta kuu sheegayna waxaad ku soo noqotay waddadii khayr sidaa aad ugu soo noqotay ha kuu ahaato waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u soo jeestaan sida hadda aynu ugu guulaysanay dekadii garacad in loo istaago oo loo dhiso anugu ganacsatadana waa ka mid ahay dowladdana waa ka mid ahay halkaa waxaan ugu baaqayaa qofka ugu horreeya oo ka qayb qaadanaya inaan noqdo shan boqol oo kun inaan ka qayb qaato kelmaddayda anugu maanta waxaan rabaa inaan u jeediyo madaxweynaha puntland ee mudana madaxweynaadaha dalka lagu doortay mas-uuliyadda dalkan adiga ku saaran tahay waa la ysqaban jiray xukuumadihiinaga ee kaa horreeyey dhammaantood caqabadaha xagga maamulka ama iska horimaad xagga saraakiisha weligeed way dhici jirtay maxaa cusub marka waxaa cusub oo dheer waxay tahay tan dagaal baa ka dhacay anigu madaxweynaha wax eeda uma hayo wanaag baan u hayaa sababta waxa weeye ninkii nabadgelyada iyo deganaanshaha ku dhawaaqay wey waana tiisi bayn ahay laakiin raggii uu soo diray oo meesha keenay oo madaxda ahaa dhibka nimankaasaa sameeyey muxuu ahaaye in lagula xisaabtamahoo wixii muxuu ahaa wixii ay goostaan oo sharcigu u gooyana in laga gudo waxa weeye waa waxaa la sugayaayo dowladda laga sugayay madaxweynaha waxaan leenahay madaxweynaha magaalada boosaaso
dadkaagii iyo deegaankaagii weeye muxuu ahaayey adaa lagu jeedaayo lagu sugaayaa nabadii aad ku baaqday baa la rabaa inaad madaxweyne dhammaystirto oo ku dhammaystirto si mas-uuliyadii ku jirto magaalada tan waxa weeye muxuu ahaa waad ka dhalatay waad u dhalatay waa ku dooratay xuquuqdeedii nabadgelyadeedii dhibkii ka dhacay dhaawacyadii dhimashadii guryihii dhismihii burburay waxa weeye waxaasoo dhan adaa lagaa sugaaya. Yuusuf Maxamed SBC Boosaaso. Guddida ka jawaabista masiibooyinka Jubbaland ayaa deeq lacageed ku wareejiyey maamulada deegaanada abaaruhu ay saameeyeen. Khadar Cabdiwaasac ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray. Guddiga diyaargarowga iyo ka jawaabista masiibooyinka ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deeq lacageed ku wareejisay mas-uuliyiin matalaya qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Lacagahani oo loogu talagalay in gurmad loogu fidiyo dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu doonsiiyey degmada Afmad oo degmada Badhaadhe, gobolka Godo iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada. Deeqdan ayaa waxaa wasaaradda soo gaarsiisay xukuumadda federaalka Soomaaliya si ay wax uga tarto abaaraha daba dheeraaday ka jira deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo oo badankoodna kasoo barakacay goobihii ay abaartu ku haleeshay islamarkaana soo degay meelaha aan ka fogeen degmooyinkaasi. Afhayeenka guddiga diyaargarowga iyo ka jawaabista musiibooyinka Uwaas Cabdullaahi Siraad Cabdi ayaa ka warbixiyay qiimaha lacagta ay bixiyeen iyo deegaanada loogu talagalay. Waxaanu maanta bixinaynaa lacagtii $35,000 ee dollar ahayd ee dowladda federaalka ka timid ee wasaaradda gargaarka soo gaadhay ee guddida lagu wareejiyey oo aanu sabtidii bisha 2019-keedii daah furnay maanta 16 tahayna aanu bixinaynaa. Waxaanu soo daah furnay biyihii oo nuhaad weyna kasoo daah furay oo maanta iyo berri labada maalmood soconaya. Haddana waxaanu halkan ku bixinaynaa lacagtii gobolka Gedo iyo lacagtii degmada Afmadow iyo degmada Badhaadhe oo hadda ay fadhiyaan degmada Afmadow iyo degmada Badhaadhe dadkii aan ku wareejin lahayn, raashinkii oo noo daba yaalana aanu gaadhsiinaynaa dadkii loogu talagalay, oonu rabna cabuumadaas oo kaalmahaas oo ka yimid dowladda federaalka ah wasaaradda gargaarkuna ay nagu wareejisay si hufan oo xal la'aan ah oo aan leexleex lahayn inaanu u bixinno maadaama naloo wakiishay wasiirkuna uu yidhi Ilaahay kaga cabsada waxa aanu idiin dhiibnay. Qaar ka mid ah wakiilada lacagta u gudoomiyey degmooyinkaasi iyo deegaanada hoostaga ayaa ka mahadceliyey lacagta lagu wareejiyey waxayna ballan qaadeen in inta mudan ee danyarta ah la gaarsiin doono. Waxa aan la wareegay lacag $4,000 oo aan kala wareegay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee Jubbaland iyo guddiga maxalliyada gargaarka ee maxalliyada ay sheegay abaaraha iyo maaraynteeda. Waxaan kala wareegay lacag $4,000 oo ay leedahay degmada Badhaadhe. Insha Allahu Ta'ala dadka wax loona lagugu dhiibanay sida ugu hufan ee wanaagsan aan wax u gaarsiin karno iyo baahiyahoodu inta ay gaari karto insha Allahu Ta'ala inaan wax ugu qaban doonaan filana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in amma ba'd. Waxaan caddaynaynaa lacag 12,000 ah oo gurmadkii loogu talagalay abaarihii waddanka ka jiray qaybtii Jubbaland ay ugu talagashay inay gaarsiiso Gedo iyo Jubbada Hoose. Qaybtii Gedo loogu talagalay guddigii wasaaradda gargaarka inaan kala wareegnay lacag 12,000 ah annagoo ka wakiil ah Sheekh Aadan Sheekh Cabdille oo ah culimada waaweyn ee gobolka Gedo iyo ragga ka shaqeeya howlaha gurmadka abaaraha iyo maaragtay waxyaalaha masiibooyinka jira. Lacagtaas iyadoo dhammaystiran ayaan guddigii kala wareegnay. Waa u mahadcelinaynaa, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan leenahay jazaakumullaahu khayr. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa abaaraha iyo dhibaatooyinka, Ilaahay inuu naga dulqaado, ummaduna inay istighfaar la timaado iyo toobadkeen Ilaahayna ay barido, culaysyada jirana dhammaantood Ilaahay inuu naga dulqaado subxaana wa tacaala. Waxa yararkee maanta la firdhinayo wax dadka baahidooda wax ka tari kara ma ahan, Ilaahay baa dadka deeqa subxaana wa tacaala. Marka Allahna soo qaboojiyo abaarta, Allah naga dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala roob khayr qaba Allahna siiyo, boggeenna burcad Allah isu mariyo, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Siyaasi Cabdiqani Sheekh Maxamed ayaa ka dareen celiyay ansixintii ay miisaaniyadda ansixiyeen maalimadii shalay ahayd. Golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Deeriye Ciiltira ayaa warkani Buurama nooga soo diray. Siyaasi Cabdiqani Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Buurama ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay miisaaniyadda ay golaha wakiilada Soomaaliland ay maalinkii shalayta ahayd ay duqduubka ku ansixiyeen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa
garow ku daaya gafuur dhaaf say doontaba u dhacday horta waxay marka koowaad in miisaaniyadda laga niqaasho discussion laga sameeyo laga doodo maxaa furan maxaa xiran lagu doodo la eego miisaaniyadda halka ay istaahisho ama wasaaradaha liita in kor loogu soo qaado ama kuwa boonboonintii siyaasadeed ay ku jirtay in laga reebo tiimay dhicin waxaan la yaabaa mar walba ama umadda iyo shacabweynaha reer Soomaaliland ay la yaaban yihiin duuduub ku ansixiya wasaaradda haddaynu soo noqono wasaaradaha dhooniga ka shaqeeya tusaale ahaan haddaynu soo qaadno sida xanaanada xoolaha oo kale iyo kalluumaysiga oo kale labadaba haddii la soo eego miisaaniyadda la leeyahay duuduub baa lagu ansixiyey meel ay ka muuqato dalka meel la taabto wax uga qabanayeen wax laga gashay ma jirto kalluunkii dadkii badda dul deganaabaad kii qasacadaysnay dibadda laga keenay cunaya halkana waxa la leeyahay miisaaniyaddii baa duuduub lagu ansixiyey waa duuduub kuba ansixo meesha doontaba la maro laakiin warshadihii kalluumaysiga dalka keen waar khayraadka dabiiciga ee dalkeenu uu leeyahay ummadda looga faa'iideeyo kulmiyo mar kale waxa uu ka hadlay dhawaaq ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliland saddex maalin ka hor oo uu sheegeen in deegaano ka tirsan Soomaaliland ay abaaro baahsan ka jiraan annagoo tixraacayna warbixintii xaaladda abaarta waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saameysay dhammaan gobollada dalka sida Sool Sanaag Togdheer Saaxil Hawdka Mowjeex iyo xeebta gobolka Awdal balse siyaasi Cabdiqani Garka waxa uu sheegay in muddada 4 sannadood ee xukuumadda xisbiga kulmiya ahayd in la diyaariyo qorshe looga hortagayo abaaraha ku soo noqnoqda Soomaaliland balin dhowtoli Soomaaliland waxa ku dhawaaqday xaalad degdeg iyo abaar baa la galay waayahay xaaladan degdeg ee dalka 4 sano kulmiyaha cusub maamulayay 4 sano ee uu maamulayay maxaa qorshe siyaasadeed oo abaaraha lagaga hortago loo sameyn waayay ma marka uu waqtigu gabaabsi uu yahay ayaa imi kale leeyahay NGO-yada iyo local government-iga iyo international caalamiga iyo qaaraan iyo dawarsi dib loo bilaabayaa in maalmaha xilkaygu ay dhammaadeen ama muddo kooban ay hadhay inaan maxaa dhahday ay ku soo noqdo maaha abaar buu dalkii galay xaalad cusub oo dalkii u galay waa mahadsantahay arrinta abaarta lagu dhawaaqay in muddo kororsi ay xukuumaddu ay laftigeedu isu diyaarinaysay waa suuragal waana ta koowaad dadka in marka hore la iska jiheeyo oo xaalad beddel u ah dalka loo tilmaamo tusaale ahaan ninka siyaasiga marka uu doonayo maxaa dhahay inuu dadka tiisa marsado wuxuu adeegsadaa xaalad ay dadku ugu garaabaan xeeladii kama maqna xeelad siyaasadeed kama maqna waayo inayna xeelad siyaasadeed ka maqnay waxaad ku garan kartaa 4 sano ka hor maxaa qorshe abaaraha lagaga baxo loo dejin waayey ugu dambeyntii waxa uu ku taliyey in miisaaniyaddii golaha wakiiladu ay ansixiyeen ay ku habboonayd in meelaha aadka loogu baahi badan yahay la geliyo dadkii dhaxanta iyo dheelka inaga xigay ee dabayshii inaga dhixigay aynu ku seexanaynaynu ku naaloonaynay ayaa maanta caruurtoodii waxbarasho la'aanaya haysaan ayaa maanta ugu miishaar liita anu waxba isla markuu kulmiyaha cusub yimiday madaxdooda ugu sarsareeyay aqoon ciidan bay leeyihiin oo ciidanka ayay dhisi doonaan tiina ma muuqato dee shacbiga iyo bulshadu way ka markhaati kacay axmed diri ciintire warbaahinta SBC buurama taawadayaal qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC warkan warka xiga intaynu suugan doono oo wartamo la dheereeyo barbaarta SBC oo dhammaantii ka tagaya salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh